awkar mahdi oo xaaladiisa loo sahal tahay kadib markii uu ka tagay atarka waayadanba Soomaalida qulubtooda hantii waa big boss ninka liiraado ayaa ka tagay tiimka xujo we the best another one tii tacade assalamu alaykum raxmatullahi ta'ala wa barakatuh wa aniga maxamed xasan youtube ka daawanaysaana waa tii tacade channel meel walba dunida ka joogtaani si walba muuqaalkaygii soo gaari doon niyad samee kalgacal ugu soo dhawaada kumaasantiin daawashada fiidiyowda soo geli fadlan hadii aad ku cusub tahay ma ay ku taabooqshadaadi koowaad ama subscribe laani daawan jirtiin daawada waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto channelka gambaleelkana furato si ay ku soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay fiidiyogana like saar like to waxay muhiim u tahay channelka intaas oo dhan lacag ma waa free sida caadi dhaqankeedna ku soo dhawaada muuqaal cusub muuqaalkan waxaan ku falanqeynaynaa ama aan uga hadli doonaa tiimka xujo ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf waayadanba ninka liiraada Abuukar Mahdi xaaladiisu way soo xumaanaysay fashilkiisa ayay u dhiibaysay maanta ugu dambeen waxaa isaga tagay tiimka oo ka hayaamay big boss ninka liiraada big boss bisbas ma liiraada ninka oo aad jiliinka u bartay jiliinkana aad ugu wanaagsan sanadihii ugu dambeeyayna la shaqeynayay Abuukar Mahdi ayaa ka tegey waxaana ka tegistiisa loo aaneynayaa la leeyahay in xaaskiisa muno tiimka laga saaray taasna ay sababtay in asiguna uu ka xanaaqo in uu ka tago horta tiimkan Abuukar Mahdi dad badan oo badan ayaa hore ugu tagay waxaa ka tagtay Faadimiina waxaa ka tagtay Ilhaan Xarago waxaa ka tagtay Laki Xaaji Wacees dad badan maaxi Munye dad badan ayaa isaga haray la socodka iyo la shaqeynta Abuukar Mahdi oo mar walbana qof kasta oo ka taga Abuukar Mahdi dhaleeceen iyo waxyaalo oo Soomaalida xaggeeda ka fog lagu sheego runtii Abuukar Mahdi markaan xaaladiisu waa aloo sahal sababta waxay tahay wadar iyo waaxid yaa waalana la yiri maalin walbo haddii one person oo famous ah oo aad u baahan tahay uu garabkaaga ka baxo waxaa dhib naqaneysa in horumarada iyo waxa aad rabtid in aad ku tilaabsatid aad wadid kaliga sababta waxay tahay magaalada London ee carabiga Ingiriiska waa la ogyahay inta fanaaniin ee ku nool inta jilaayaal ee ku nool haddii marka maalin walba hal fanaan maalin walba hal jilaa maalin walba hal fanaan maalin walba hal jilaa duu ka tago runtii waxaa soo istaagi doontaa banaanka laakiin waxaa la yiri lafo dabaal yaqaan mashiidaan horey tiimka Abuukar Mahdi dad badan ayaa ugu tagay oo famous ah magac imaamusna kule haddana Abuukar Mahdi wuu ka dabaalanayay mar walbo oo uu ka baxsanayay sababta waxay tahay lafo dabaal yaqaanan mashkiidaana liin horaa loo sheegay laakiin hadda dadka waxay hadal hayaan aktarkan big boss inuu saameyn weyn ku lahaa tiimka xujo markii la dhaho jilista filimada uu Abuukar Mahdi sameeyo big boss xaaskiisa oo ah muno waxaa waaye gabadha ninkii hadda ka hor kastuumada ursan jiray ninkii kastuumada ursan jiray naagtiisi waa u dhigi jiray haddii iga tagtay tanaan heesahaa ani tanaan heesanaa ninkii dhigi jiray naagtiisi waa muno haddana waa gabadhii gabdhaha kale ee isheesteen oo afaaraha qabyaaladda ku caynaysay waa qof fowdo badan waa qof social media-ha dhowr jeer ka kicisay buuq tiimka ayaa laga reebay ayaa la leeyahay nin naagtiisa aa tiimka ka reebtay way adag tahay inuu kula shaqeeyo muna waa ogtahay qof aan caadi ahayn inay tahay kastuumadeed aa loo ursanooyaa marka ninkaan sariirta maskiinka hadhoodii waxa waaye ciyaar ma dhaceyso waxaa leeyahay buugroonka brafa ka da'ay ma lagu dheeli karo saan waaye marka sidaa darteed uu ku khasban yahay inuu xaaskiisa warkeeda yeelo marka saas darteed Abuukar Mahdi iyo wuxuu dhahay muno yaa fudud Abuukar Mahdi yaa fudud isdhahay muno waxa waaye isdhahay qofkii dhan oo markii soo daashid aa ku nasanaysid waxaa laa biyo godkood may moogiin waa maya ninna naagtiis ma moogo
marka saas darteed ugu kirmaadi oo ninkaas lagu xanto xitaa inuu moobeeladiisa iyo kaamirooyinkiisa iyo laptopyadiisa xataa uu qoorta isku geliyo oo isku dira macnaha kaamira iyo laptop aa isku diraa la yiri ninkaas heer laga gaaray in qoor dad la isku geliyo kolay dadka London jooga warbixintaasi soo tabinaya annaga hadda xog ogaal dhaba ma nihin cidna kuma foorarni cidna ma la dirirsani cidna ma diidani ugu karmaadina weligay filim ma ka daawanin balse waxyaalaha oo hadalhaynta badan ama saameynta markaasi suuqa yaalo ayaan falanqaynaa oo bulshada aan u soo gudbinaa yaa doora qabooy aanan la dhahaa haddii aanaa youtube lay yaana lala yaabin sababta waxay tahay waxaa la yidhi dadka sabgaadyaasha ah iswacdii waxaa la yidhi wariiriyay soo qabtaan way dhigayaan meeshuu ugu yaraan laba ama saddex jeer dhinaceesi aado maalintaas dhankaasaa loo foofaa marka annagana suwaxdii markaa soo kacno maxaa sharxan maxaa social media yaal maxay bulshadu falanqaynaysaa maxaa leyska marka taas ayaan qiimeynaa kadibna waan ka hadalnaa oo fikirkeena ayaan dhiibanaa ayaan dhaweedeed oo ugu karmahdi walaashiis v s faadimiina inaan ka hadalnay marka waxyaalaha ugu dambeeyey oo iska soo daba tartaraya ayaa waxay tahay xaaladda London hadda ka socota dadkana warka markaasi taagan ee shidan ayaa shida ma aho ha marka wixii idinka idin shidaay annagana waa idin shidi doonaa marka ugu karmahdi aktar waa kana ila soo xiriir anaa bedelaya bigbas bisbas maa la yidhaahdaa anaa bedelaayo yaa lagu celcelin garabkaagaan nahay ugu karmaadi waxa waaye odig waa lagu goobtay markaan tolla ayay maroosa yaa waxaa maqli jiray yaa lugtii jeeni dhaafta way jubtaa marka ugu karmaadi waxaa u maleynaa lugtiisaa jeeniga dhaaftay marka xaaladiisa hadda waa bariga dhexe laakiin stelka iga fiiriya yaa ugu karmaadi ciyaaryaankan 25 million oo boundbisa ku qaadanaysaa wax kale ma lagaa rabo heshiis contracti 5 sano nadiifna waa kuu saxiixaa yaa riwaayadaha had kadibna anaa kasoo muuqanaayo waa la yaabaan ku dhaajilin nooc ugu dambeeyey romatic hadhiin jug io qab hadhiin indhaa infraal iska geliyo basbaas lasugu shubo shaqadeeda waa waxaas dhan marka ila soo xiriir filinkaaga anaa kala kicinaa anaa hawada gelinaa lacagta kusoo geli jirta dabal aan saxiixa weliba inay kusoo gasho sababtoo ah waa lasoo barti wax lasoo barti waaye 4 sano oo shahaada waxaan haystaa qaabka filimaanta loo jilo shaqraadisa aa naftirkeeyey ugu karmaadi haddii aad iga heshid ama aad rabtid inaan kula shaqeeyo fadlan igala soo xiriir manaajirkeyga shaaruuqan manaajirkeyga shaaruuqan igala soo xiriir asaa manaajir ii ah asaa heshiinaysiin kadib contractiga aniga waa kuu saxiixaa laakiin adoo shaaruuqan soo marin aniga ha ii imaanin waa warkaas ma dhammo soomaali weyn marka waxaan leeyahay ugu karmahdi guuleyso dadka kaasoo horjeedaan ha guuleystaan soomaaliya oo dhan ha guuleysato annaga le waaye waa isku dhedheelaynaa le maane wax dhab ah ma jirto macnaha cid goonii wax ugu qabta ma jirto beri waa laisla qoslaa beri dambe waa waxaan waxa waaye naftirkeeda wax laga dhex abuuraa macnaha qorshaha naftirkiisa oo isqabqabsiga naftirkiisa annaga waxaan ka samaynaynaa macnaha filinaan ka samaynaynaa ama riwaayad ama jilin macnaha wax ka jira male bulshada le ma dadaalinoonaa ilan waraa loo baahan yahay suwaxdii waagii dilaacaa loo yiri wax ballee la rabaa inaa bulshadan u keentid bulshadan way ku sugee waree rabtaa yaa la furay yaa la guursaday yaa ilmo dhalay yaa xaflad qabsaday yaa lagu daadiyey yaa la kufsaday yaa la dilay waa waxaasoo dhan waxaa shaqadeena ee tahay annagaa shahaada ku qaadanay b h d iyo waxaan ka wadanaa maxaa la yidhaahdaa batch degree sintiyaal wax walbaan ka sameynay arrintan shaqadeena waaye ku xumeena wax walbana ugu sameynaynaa soomaali diinaay ku xumeen meelaan ka gaarni yaa dad isfuraxta waa ka hadleynaa dad is aroosi waa ka hadleynaa waxaan dhaafeena male ilaan ku xumeen leela joogaa moo qurux ku dhiig laalaa gaarsiiyo marka videogan daawadayaal intaanaan kusoo gabagabeynaa haddii aad ka heshay videogan
لاكت سار لاكت العق ماهن هذا بس هو بوختت كورم كيس كسح تاني كل انتي دين الدنب واتيتي عدو إذن له